وحيله مهدي سامتنا هل كان سوق جارني دال دير أو سعودي مدو تضوادة أو هيرك الدون أو مارك تجدية كشقيني وحوري جدي وحوري هل كان يمد أو كشقيني إن حبض أي جوكسته أو إذا ما داسي أنا دب دم ب دب وكلا دون وعكو حجي حير إلى لنتي oo iyadana ka shaqo bilowday maalmo ka hor halkaan oo iyagana ka shaqeynay inay baaraan kiiska halkaan ka dhacay waxa ku xigay anaga oo aan maaragtay u nimid inaan dhameystirno qaybo kala duwan oo howlahaas ka dhinna wali waxa sii dhiman go'aanadii maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa rabaa aniga laba fariin inaan halkaan ka diro koorto waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyay iyo guud ahaan reer Baraw oo dhibaatooyinka korkooda ka dhacday kuna samray qaybna ka noqonin waa ugu mahadcelinayaa laba fariin aan rabaa inaan halkan ka diro fariin waxaan rabaa inaan u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida labadooda heer dalkan dowladdan markay dhalatay oo xukuumadan la sameeyay dalkan waxaa la go'aamiyay inuu leeyahay hal cadaw habaddana ay kaliya ku dhici karto goobaha cadawgaas uu joogo mar kale oo dadka Soomaaliyeed dhaxdooda ka dhici karta aysan jirin cadawga aan kala soocaynin caruur iyo ciroole cadawga aan kala soocaynin ciidamada noocyadooda kala duwan cadawga dal iyo dibad wixii ka yimid oo Soomaaliya ama ajaaniba aan kala soocaynin cadawga la dirirsan qiyamka diineed iyo sharafka ummada Soomaaliyeed maalkooda iyo hantidooda iyo naftoodaba la dirirsan keliya inay xabad ku dhici karto waxaan marnaba la yeelay in xabad kale ay ka dhacdo xabad kale ay ku dhacdo meel intaas ka duwan waxaan rabaa meel walba oo ciidamada qalabka sida ay joogaan inay ogaadaan maarta ay ridaayaan iyo qoriga ay ridaayaan inuu ku yimid ama hanti qaranka uu leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaaday ama inuu yahay wax loo dawarsi tagay oo madaxda qaranka iyo maaragta cid walba oo Soomaaliyeed ay intay u dawarsi tagtay ay dawarsi ku keentay laga yeeli maayo wiil Soomaaliyeed oo kitaab u maray inuu dalkiisa iyo qarankiisa difaaco inuu qorigaas kula soo noqdo shacabkiisa iyo hay'adihiisa dawladeed qaybooda kala duwan wixii maanta ka dambeeya dhegihiina fura qof lagu cafinaa ma jirto dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogaan fariintan waa inay dhegahooda u duleeliyaan saraakiisha ciidamada xukuntana waa in askari askari loo gaarsiiyo fariimahaas dalka saad la socotiin waxaa saaran cunuqabateyn meel walba iyo goob walba oo adduunyada tagno ama madaxda naga sareysa ay tagto waxaan dalbanaa in lana ka qaado cunuqabateynta shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano wiilasha qoryaha sida oo ciidamada ka kala duwan ka tirsan ha ogaadaano waxa cunuqabateynta la nooga qaadi la'yahay qayb ka mid ah waa khaladaadka ciidamada ka dhaca qoryaha sida mas-uuliyad darada leh xabada uga dhacdaa ka mid ah yeeli mayno inaan annagana adduunka u sheegno inaan maaragtaa lana ka qaado cunuqabateyn oo mas-uuliyadaha hubkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax allaal waxay qalab u baahan yihiin ay helaan qof dembiile ah oo ciidamada ka tirsan qori uu qaaday oo dembi ku galay shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabo yeeli mayno maxkamaddu waxay u idman tahay inay waajibaadkeeda ka gudato
maalinna cadaaladaas aysan dib u dhicin. Soddon sano ka badan ayuu shacabkan Soomaaliyeed cadiban yahay. Mas'uuliyadda heerkaas la eg yeeli mayn, waana inaydan idinka dhicin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo xabadda baraawa ka dhacday iyo cunqabateen maxaa iska qusay? xabadda baraawa ka dhacday iyo amniga Soomaaliya guud ahaan maxaa iska qusay? xabadda baraawa ka dhacday iyo horumarka Soomaaliya maxaa iska qusay? dhammaantood waa isku xiran yihiin. waxaan rabnaa wixii halkan ka dhacay dambe inaynan nagu dhicin. waa qodob. qodobka kale shacabka Soomaaliyeed waa qaladaadka ama shaqsi ama koox ka mid a ka dhaca oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ka dhaca lama qabiileyn karo. qabiilna ma ahan dadkaas meeshaas fadhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta ka tirsan. qabiil ma aha. markay soo dooranayeen oo dareesa gashanayeen qabiilnimo uma soo qaadan. qabiilnimona naftooda inay u gooyaan diyaar uma. halkaanay ka dhici kartaa, goobo kala duwan kale ay ka dhici kartaa, waa bani aadam. qof shaqsiya wax waa ka dhici karaa. qabiil ma aha marka. dalkan waa la wada degan yahay. geyiga Soomaaliyeed deegaan aan qabaa'ilo kala duwan oo kala isir ah aanan ku nooleyn ma jiro. siyaasiyiinta danaha gaarka leh oo waxyaabihii laga soo gudbay oo ummaddan Soomaaliyeed mar hore ay go'aanka ka gaartay oo ay dowladii ka dhisatay oo ay federaal weliba intay samaysatay maamul goboleeda ka dhisteen in maaragtaa maanta la yidhaahdo yaa hebel ahee iyo maaragtay youtube loo soo galo anagu ma yeelayn. shacabka Soomaaliyeedna aqligooda waa ka buuxaa waxaas way ka soo gudbeen. waxaan rabnaa inaan lana ku ooriyo kacsan ciidamadeeni qalabka sida oo Soomaali oo sharfan oo naftooda maaragta bixinaya in la qabiileeyo oo la yidhaahdo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qabiil hebel, askarta daraawiishta waa qabiil hebel. yacni askariga naftiisii wax ka muhiimsan ma leh. ulaamiga keenay oo u dhimanayo oo khawaarij u qarxinayso oo u dilayso oo maaragta goob walba qorax walba iyo dhidid walba ku bixinayo in sharafkiisa meel looga dhaco because shaqsi dembiilaha dartiisa ma yeelayn iyadan. shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay ogaadaan eerahaas waa dhammaaday. waqtiga waxaas la sheegi lahaa waa dhimatay, waa dhammaatay. siyaasiyiintaasi aan sheegayo ama mas-uuliyadday rabaan ha haayaano ama kuwa aan mas-uuliyad haynin ha ahaadaano waa inay arrimahaasi aynan dib ugula soo noqonin, shacabkooda ciidankooda aynan dib ugula soo noqonin. musiiba af la qabtay leedahay daba la qabta ma leh. nebigina mar hore uu sheegay qofkii musiiba hurdo kiciya lacnadii ha ku dhacdaa la yidhi. dalkan deegaankan hadda aan joogno waxaa madaxweyne ka ah oo maamul goboleed ahaan heer maamul goboleed madaxweyne ka Cabdicasiis lafta gareena ka ah. waa la daadejiyey guddoomiye degmaal gobolaa la idin sameeyey, mid degmaa la idin sameeyey, hoosaa loo daadejiyey, xaafada laamaa la idin sameeyey. dadka deegaanadan ku nool oo dhan maamuladaasay ku hoosnool yihiin. kor markii loo soo baxan madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne wadaa, xukuumadda federaalka xukuumad wadaa, ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwana amnigiina mas-uulka, wiilashaana aa ku hurdaan magaalada, nin joogo Mareykan oo youtube ku jiro iyo nin xamar joogo ama joogo deegaan kale joogo oo xaafadiisa maaragtaa soo casiirkiisu ku cabaayo baraawo dagaal ha ka dhaca leh looma dulqaadan karo waxaas. waxaan rabnaa wixii ciidan ah in ciidamada iyo hay-adooda faraha looga qaado. maxkamadahooda iyo cadaaladooda iyo systemkooda faraha looga qaado. horey qaranku uga fekeray sida darajooyinka ciidamada
iyo meelaha ay mas'uuliyadahooda markay qalad galaan ku dhamaaneeyso iyo sida loo xukumaayo iyo maratay shuruucdooda mar hore laga fikiri qaranka lagu dhisa ayaga hal isku daayo markay haday hay'ado xukumi leeyin hay'adooda loo daayo nin walba inta qosay ka shaqeeyo ninki siyaasiga oo dalkan horumarkiisa iyo siyaasadiisa iyo masiirkiisa iyo wanaagiisa ka shaqeeyo ciidamadan dadkii loo eedmay ka shaqeeyaan faraha looga qaado waxaan rabnaa fariintaas inay cadaato oo aanan mar dambe dad Soomaaliyeed oo isku soo feenay aynan dhicin waxaan rabaa si guud ahaan inaan idinka ballan qaadno shacabka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Baraw wiilashaas saraakiishoodii iyaga wixii cadaaladda laga helo waa cadaaladda laga heli doona أنت soo hartay walaalo isku dhimanayo oo dhigisa seenayo waan saas inaad u ogaataan oo ku ogaataan ugu duceysan kuno ilaashataan idin garaba qulubtooda in la isku haayaa idin garaba qofka bani aadanka ah waxa walaalkiisa iyo ehelkiisa qofka markaas ugu dhaw oo dheeftiisa dibkiisa la qaybsan karo ayaa ehel u ah wiilasha saddex bad haday soo dhacdo labada maareeyta midka qasnada rasaasta ugu dhow ii dhiibuu leeyahay cadawga aan iska wada dhicin albaabka aan wada difaacanay leeyahay kaasa marka walaalkiisa ehelkiisa qaraabadiisa adinkana waxaa la idinka rabaa ehelkiina dadka magaalada isla joogtiin waaye aniga oo ina adeerkaaga oo xamar degan micno kuugama fadhiyo waxaa kuu roon adiga ninka deriskaaga oo dabka markuu gubagubatid biyaha galaas kuula soo orday gurigu kula daminaya ehelkaaga derisnimada xuquuqday leedihiin ay leedahay waa taqaani marka waxaa la idinka rabaa marka quluubtiina inaad sidaas isugu hagaajisataan deriskiina iyo walaalnimadiina iyo aad maaragta aad ilaashataan ayaa la idinka rabaa oo aad maaragta intaa samaysataan anagana waxaan ugu ogtihiin ciidankaasi inuusan dambe isku dhicin mas-uuliyaddaas inaan idin la qaad aan gaar ahaan annaga ka wasaarad gaashaan dhigahaan inta naga qusayso waajibaada aan ka qaadanaa nugu ogaanaysiin ciidan xoog dal Soomaaliyeed oo ciidan kale Soomaaliyeed xabad ku riday inaanan la arag mas-uuliyaddaas aan qaadanayna adinkan waxaa la idinka rabaa deegaankan amnigiisa inaad dadkan kala shaqaysaan wiilashaasi aad kala shaqaysaan taban taabisaan xogta u sheegtaan meesha cadowgu u soo jiro u tilmaantaan ayaa la idinka rabaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waajibaadka inta haray inay dhammaystirato oo maaragta aynan cadaaladdaasi daahin cadaalad daahday cilladay keenayso waa taqaanin cadaalad inay daahdo ma cadaaladdaas waa inaynan daahin oo ay noo dhammaato dhammaan guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sareeyo oo habeenkii dhibka markuu halkan ka dhacay aanan hurdin madaxweyne Cabdicasiis oo sidoo kale asagana habeenkii dhanqadku ku jiray dhammaan mas-uuliyiintii la xanuunsatay dhammaan siyaasiyiintii taleefanada soo dirta wanaagga jecleed oo habeenkaas nala soo xiriirtay oo nala soo hadashay kuwa nala kulmay oo culaysaadkii iyo mas-uuliyadaha nala wada dareemayay oo ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo oo si degdeg ah habeenkaasi maaragta noogu wacay waxaan rabnaa inaad dareenkaasi lagu wada seexdo lagu wada kaco Baraawe maanta laga bilaabo dukaanadeedii farmashiyadeedii isbitaaladeedii meel walbo ganacsi eerboorradeedii waa furan yihiin ciddii dareen uga jiray dareenka ka baxo dhegdheer waa dhimatay maxaa la dhihi jiray dhulku waa nabad aadaa u mahadsantihiin salaamu alaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu